bisha luulyo 2004 waxaan tagay magaalo madaxda dalka Kenya Nairobi anoo doonayo inaan booqdo haraagii reerkayga badbaaday dagaalkii sokeeyay ee doqonnimada ahaa oo qaarkood aanan arag in ka badan 16 sannadood. Sidoo kale waxaan rabay inaan goobjoog ka noqdo shirkii lagu sheegayay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Marba haddii aan dalkayga nabad ku tegi waayey, waxaan u haysiinayay in mar un aan tago meel uu madowga ku badan yahay kana taliyo. Inkastoo uusan madowgeyga ahayn, afkaygana ku hadlaynin, dhaqankaygana ka duwan yahay goor. Waxaan u haysiinayay meel uu dhawaaqa adinka dhegta u roon yahay. Waxaan u haysiinayay meel uu isha laguuga haynin, fartana laguuga fiiqaynin. Magaalada Nairobi aad iyo aad bay u weyntahay, waana dhowr magaaladood oo mid kasto dadkeeda iyo heerkeeda leh. Waxaan haatan maraynaa wadnaha Nairobi oo ah goobtii deegaanka u ahaa caddaankii dalkani gumaysan jiray. Nairobina waa erey Masai oo dhulkani lahaan jiray, waxaana loola jeedaa biyo madow. Wadnaha magaalada waxaa ku yaallo goobaha ganacsiga, bangiyada, safaaradaha, hoteelada waaweyn ee qaaliga ah, waana xarunta dalxiisayaasha oo iyagoo malaayiin sanad walba booqdaan dalkan, gaar ahaan duurjoogtada. Bartamaha magaalada Nairobi runtii waa meel habaysan oo ilaa heera nadiifsan haddii loo fiiriyo xaafadaha kale. Waa meel oo nabadgelyadeeda sugan tahay ilaa heer. Laakiin meel kastoo magaalada ka tagtid, waxaa la yaabaysaa dadka iyo baabuurta isku dhex yaacay, iyo hawada oo maalmaha qaarkood sumaysan tahay, aadna u ur badan tahay, gaar ahaan markii qashinka lagu gubayo hareeraha wadooyinka. Waxaan u sii soconnaa xaafadda Eastleigh ama Eastleigh oo ay Soomaalidu u badan tahay. Yeah.
ولكن إذا حسن برهان إلهي إنه فرحك يقول كان إنه في ماتك هذا سوي يا أخي ماتك في عنا إلهي الحديث أيه أدرش أنا هو عبد الشيخ عبد الله سعيد سونتر حوي إلهي مهدي سوي إلهي أنتم مهم لو كان وقت كامي أدبا ربو واقي سمعي واحد يبارتاي ويشلان وحنا تعالي أصغر النبضون أو فرحدة أرنقى صدوك لنواتي فعال كيكا أو هير سمطر أو كبضا إلهي من فرحدة وقيريو صداسان تعالي إلهينا فرحدة وقسو النبض أريو مارت صداسو بيي أصغرنا أحنتي صداسة قسو كبيي وحادو وسلام مرحبا السلام. طيب. أنا أقول لك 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 أنا Cool.